wadanki bulshada midki wadi lahaa walaalayn lahaa wanaga hantilay Cali Guursame Xayid oo ah gudoomiyaha bariga Laadhan ayaa hoggaaminayay wafdi ballaaran oo soo gaadhay magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmareed taasi oo qayb ka ah soo dhaweynta musharax madaxweyne iyo sidoo kale masuuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo maalinta bari ah soo gaari doona halkan oo ah Oodweyne wadanki bulshada midki wadi lahaa walaalayn lahaa wanaga hantilay waka wadani wadanki simo wasani bariye farxado intaasi kadibna waxay tageen goobta loo asteeyay in lagu soo dhaweeyo maalinta bari ah musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani wareynta waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha iyo sidoo kale wareynta waxa halkaasii ka hadlay Cali Guursame Xayid waan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka halkani waxa weeye Oodweyne oo beesha u gaar Cumar wafdigeedii hadda uu soo gaaray waxa aan leeyahay waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan baahweynta xisbiga wadani qabiil kasta ahaado qolo kasta ahaado magac kastaa sitee waxaan ku soo dhaweynaynaa Oodweyne haddaan lahay beesha ugaar Cumar waxaan leenahay soo dhowaada waxa kale soo dhaweynaynaa haddii ay nafti gaadho subaxnimada berito ee bisha afartay madaxweyne mustaqbalka madaxweynihii ay u harsanayd dhaarto ama muddada yare u harsanayd isagana waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Daadmareed batroolkiisii iyo biyihiisiiba uu haystaa waana salaamayaa asalaamu calaykum nuux maxamed cabdi iyo maxamed tokyo talafeeshka codka bariga afrika Oodweyne ما شاء الله سود وهذا لجان كات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوك على جوال هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا أنتو سوق لنا يو هذا البرجم هجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيو أونلاين جيمز كا هذا بمحمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا إيو جوب تهذا الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن